waxaan markii uu dooranayay u fiirsada afrikaanku iyo dowladda afrika ee jibuuti noqoto senegal noqoto wadanada geeska afrika dhan noqoto wixii do francophone noqoto waxaan ku mashquul ahayn tartankii maxay ahayd kasoo ka dhacay madaxtooyada ka dhacay prisons ka dhacay faransiiska waleegi dad waxay dooranayeen macron dad waxay dooranayeen baalkii le pen dad waxay dooranayeen jean milechon why siyaasadda siyaasadda dadku waxay u fahmeen qabiil siyaasadda qabiil maan waa dan waa anteri waa isku raacay waa shuwa weeyaan waa shuwa qofka qofka anigu danteeda maanta ii fulinaya ninka maanta kooraanka bilaash siinaya oo biyay siinaya kooraana siinaya cuntay siinaya kaabaan dooranaya maxaan ka yidhi siyaasiyiinta waxaan ka yidhi maxaan ka yidhi maxaan baarka maxayl siyaasiyiinta waxaan ka yidhi wasad egoyist tous les opposants jibuutiyaan waa dad egoyist man egoyist maxay egoyist koodi beri waa macnidoona kelmaddaas waxaan wallahi mayaan ku kacsanahay mucaaradka intii rabadaan oo dhan waxaan la aamusnaa ana feega waystay kheyrkiigaa maan iska watay bay waxbaan analyse maan ku jiray dee waxun bal babaaday rogrog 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 wixii ka soo baxay markaasi dad baa u haysta siyaasadda inay tahay qabiil iyo reer iyo faami iyo kuusaan iyo ilmaadeer iyo qoloqolo no mais le jour kaa ku dhaqaaqadid siyaasaddaadu inay noqoto qabiil iyo reer waa maalinta waxay kugu darantaa babaayshidba qofka ku dooranayo wuxuu kugu dooranayaa waa prinsipe muxuu kugu dooranayaa waa intérêt aniga maanta waxaa la isku haystay qofkii baa retraitka dadka 65 iyo 64 iyo 60 kii dimiye ba siyaasaddu waa kii dimiye waa siday qof kastaba programka soo dhiga meesha yaa loo baahanya marka u fiirso dadkeena africa jooga waxay markii tartan ka dhacayay madaxtooyada faransiiska ka dhacayay ay doorashada ka dhacaysay faransiiska dadka oo dhan facebook daawo dadka oo dhan waxa u badnaa commentarada markaan eego dib u eego qof kasta dad bay kayaku ka dhex arkayaan dantooda bay dooranayn siyaasiyiinta reer jibuuti inay sidaa noqdaan bay ahaayeen mmajidi sesenta reer jibuuti opposanga jibuuti c'est des gens radin waa radin waxaan u bixiyey beri waa macnin doona taas marka qofku inuu markuu qof tartan dhaco loolan baa dhacaya waa inaa iska dhex aratid baahidaydiina qofka aniga ii fulinaya kaamaa raacaya codkii gurdaya markuu soo dooranayay biden iyo baalkii maxay ahayd muxuu ahaa odagii ka dhalay muxuu ahaa baalkii donald trump dadka afrikaanka iyo ummadda o dhan waxay dooranaysay joy biden baan doonaynaa u fiirso adeecaduhu aad ba dadku rasooga daawanayeen wax kasta jibuuti waa laiska lobay waxaa laisku focaliseeyey inaan la daawado tartanka dhacaya dadka oo dhan waxay lahaayeen waxaa loo doranaya biden sanshua iyo anteri waa dan inuu afrikaanka soo geliyo inuu visa fasaxo inuu dadka soo balaeg siyaasaddu waa dan weeyaan dadku waxa waysaan siyaasaddu qabiil siyaasaddu qabiil maan waa anteri wixii aniga ii fiican buu qofka ii qabanaya qofkaabaan raacaya si qofka qabiil kuma raacayo qolona kuma raacayo kolorna kuma raacayo prinsipe baan ku raacaya wuxuu ii fulinayaan ku raacaya siyaasadda wuxuu aniga horumarinayo yaan ku raacaya mista anaku xaggiina africa iyo jibuuti c'est le contraire qofka waxaan ku racnaa qabiil iyo reer sesano wi sesad marka waxaan kaleeyay shicibka reer jibuuti iyagoo igala noqda shicibka maan kamid ahay sosiyete civilka maan kamid ahay ikhtiyaarku ilaahay na siiyey quruxdu ilaahay na siiyey ficilku ilaahay ku siiyey aa ku diidaysay wixii xun iyo wfiican wixii xun iyo wixii fiican ku kala dooranaysan ilaahay baa ku siiyey shuwaaga adaa ilaahay idil baa kuu qoray aduu kugu dhex abuuray shuwaaganaas doonaysan maanta qofna ma jeclay inuu ku dhex noolaado xaafad xaar dushiisa ku dulf inuu ku dhex noolaado ciyaalku iskanaya cunto balaa iskool qofna ma doonay taas dima qofka maanta doonay tahay sheega yaa ku noolaan kara maanta shuwaaga in aqalkaa waa hadduu kugu dhaco aqalkaasi waa ka guuraysaa aqalkalaa tegaysaa qurux badan moyangii baa ka saraysaa tiodosi de ton moyen marka shicibka reer jibuuti waktigeeba iyaku ay shuwaaga leeyihiin wakti kasta shuwaa bay leeyihiin ay ku diidi karaan zeki waan kusalan kusan soo dhowo ay ku diidi karaan xilli kasta ay yihahdeen war waxaan ma qaadi karayna dee waxaan ma qaadi karayno xaqa bay u leeyihin in iyaku doortaan ay soo baxaan qofka hadduu jibuuti soo baxu dariiqa soo taago waa mucaarad
waa bertigas waa canfari waa ciise waa carab waa suudaan waa waxa dib noo dhigay waxaasi ilmaa maanta qarniga aan joogno ventinem cycleka war adduunka waxa maanta tartamaya salaa foski yaka xoog baa kaale adduunka maanta xoog baa ka socda wax ka socda ma jirto wax ka socda ma jirto adduunka maanta maanta adduunka madaxweynayaashu waa kuwa u naqan maanta adduunka way baqaan mais jibuuti c'est le contraire shicibka cabsoonaya dowladdii oo fara lagu tirin karayo iyo awood leh samir geli dadka hadday soo baxaan shicibka hadday soo baxaan kartesiin hadday soo baxdo quraata kartesiin kartesiin hadday soo baxdo dhammaantood oo dhan in cumar ma xidhi karayo iradan qur-aankana gerida wallaahu keridaya bay waxay ku xidhan tahay iyagu wax may doonayaan bay ku xidhan tahay iyagu wax may doonayaan inaadaan war waxaabaan doonaynaa qofki ilin volontier baa laga sugaa qofka volontier buu leeyahay inuu irado war waxaan war biyaan ma biyaan doonnaa biyo una duwaa bay leen adduunka waa biyo waa bilaash se meesha lacagta la bixiyo jibuuti waa biyo lacag ma la bixiyaa adduunka idil biyo waa bilaash biyo lacag ma bixiyo se jibuuti biyo waa la bixiyaa lacag koran waa la bixiyaa haddaad jibuuti soo xaarisa kaa lacag ma bixinaysa jibuuti haddaa xaaris lacag baa bixinaysaa haddaa qof soo egeysid lacag baa bixinaysaa haddaa aan wax kasta haddaa jibuuti doonaysa ifoka to pay ma adduunka sidaa mayn tule pay xagga may kaasoo galaysaa wallaahi oo billahi waxaan ii sheegaya aqalka waxaa laygu keenaa raashin baa laygu keenaa oo caanihi baa iga dulbatay bariiskii baa iga dulbatay basashii baa iga dulbatay way kuu dul qurmayaanba waa kartiga quraataan galo ayaa wax kasta lagu keenayaa alo ha saba maxmuud bentin mima iska sii wax si shuaab aa leedahay inaa waxaana iska qaartay bilaashka inaa waxaana iska soo ibsata adaa iskala shuaab qofkan ikhtiyaarkaa buu leeyahay waan soo iibsan karayaa markaan buljeygaga eego waxaana waan soo qaadan karaa waa bilaash dowladda ay siinaysa kaartaygan deganaya xaafada ayaa isiinaya waa loo ogolyahay inaa lay kabo oo lay caawiyo waa loo ogolyahay inaan qofka la caawiyo jibuuti kabista iska dhaafe wixii duqaa u lahaayeen ay dadku xeer u lahaayeenba weli lama kala saxayba weli waxaa la eegayaa vewid buu wataa wuu lacagaystay war kii shalay soo galay jabuuti ayaa isagoo vewid oo shalay tareen ka soo dhacay amba deerad ka mid a amba soo lugeeya ayaa ka hormooday vewid gaadhigu wataa vewida aqal buu dhistay uu dhoofay uu sii dhoofay uu sii baxay waay réfléchissez un peu dalkan adigaa leh intaa kan eegaysid aleeda kan waa isaaq kan waa samaroon kan waa ciise kan waa canfar kan waa carab no way jibuuti waxaan nahay dad multiculturel baan nahay dad maxaa nahay baalki maxay ahdee different culturel ee waddanka ku nool yihin baan nahay cosmopolitain baa nahay dadku chez des gens qui mix way isguursanaa depuis samcumar geli intuu soo fulay waxa meesha kasii baxday waxaa la idhahdo jibuutiyan waa laga saaray meesha man waxaan aaminsanahay kelmada la yidhahda jibuuti kajaarkaygaa jibuuti sufrenia waa walaalkii wey ani carabku waa walaalkii samaroonku waa walaalkii anu maanta madaxayga ma gashana nin samaroon oo jibuuti ku dhashay inaa re buuri maa leedahay impossible ma dhex karaso impossible wala le 9 avril impossible nin inay dhalinyar markaa dee dhalinyarta andaa ree kartura oo la dhaa kartura waxaa degan isaaq baa degan kartesenka samaroon baa degan xumbuli carab baa degan waa wuxuu gaalkii caddaa nooqla siga dhigo nagu kala kontrooleeyey dadka inuu kala ilaaliyo inay isku tategin baske waxaan waa physic mo iyo muuqaal mo dadkaa lagu dhaadhicinayay inaa dadka la kala ilaaliyo tiim bay dowladda qaartay jibuuti ay kusii shaqaysay ma samarsba comsa taasi ma socota adduunka saas plus inuu ay rejiimku sii fadhiyo nolosha waxaa usii dheereeyay rejiimka inay sii joogaan afar afartan sannadood waa shicibka weyaan shuaagii kamuu soo ogin shicibka inay idhahdaan iscumar gele se inaf inaf waxaa arkaysaa kusaagaagii oo la xidhay oo gabood lagu sii wado dembi lagu haysan oo qasab oo gardaro lagu qaabdanayo dharkaa ka daba geynaysaa shinadaa ka daba geynaysaa wasiirkoogii baa sacabka u timid maa la xidhay dembi wuu galay de dembi horuu galay muxuu wixii ma garan waana doonaysa ukrain ma jirto qof oranaya war muxuu galay qofkan muxuu galay isheega sequalib qoleem
قفك لما مرة وردم بيقو قفن قلي وقفك المحوحي إنه قفك دوكك مو بحين بيرك مو بحيني داد بو كرداش يفهمين كرداش طلبو كرداش طلبو كرداش لين وانا كان دمي وقل عاوي وحيرك الدولود عنده يدولو جرتو حيرك الدولود ويقا هندو دولود حيرك عنده حيرك الدولود السعونة حيرك داد الصومالة دا ويقا انت دمي والقوة اي مس دمي والقوة اي دي قبوت قيا تا حاق بالودي ما كاسين قبوت قيا مركو ورسا قف كان حيرك يسا عاوي حكا قف لا اسكاق عاد مجرتو الماء دمي قلو وصيلو لغو سو بوحيو لغو صقرو لغو صدرو محال ورا مسوي محكمة دي اسكسو بريزونتي سعادة سعادة ورقب دو كيما نسا أنا الدواء ده دفنس ولا أبوكا وقصنا نسا وقد لغو صدري يا أبوكا وجي نسا وحابان لي ويز دفندي نسا دواء بقف كله إنه يز دفندي جوت الدفنس ما لبا وحال يز دفندي جوت ما جرتوا ما لا يدير تبع جوت ما يدير تبع الدواء ده دفنس قف كبلان كحق بقوله إنه هلا ولا ده وروح عن مقعد كرايو وروح عن مكرايو دي أبوكا ولينا قفصة ما بيجي الدواء ما بهل ما بهل كريش ده دبو ديركت قفكو صقل يا دبو ديركت محد دبو قف كلو جنيه دم بيقول لي دم بيقول لي هاي حركة كمر دم بيجي سكوس صحكم جبود جي دم بيملي اسكس عده وايد وعمرك وقفكو دغوا جي سكتوجو دباتوين كار دم باي مانسا وشو أقول لي هاي وفرك قادو وحار دم باصوصلا والله أو بالله مارك حكن قف العق هاي است ما قرن يده كونت كون كده ما قرن كار كونت حق وجرته سوقف كسب كات خدي وهاي است وجرته صدق كل شيء بقول ودبي وهاي است وشقي است جاري قاعد يكون حنت كريدي قاعد ندو في عين جاري قدام بس سوق نسا تسلا بس سوق نكرتا تسلا 60,000 بس سوق نكرتا 55,000 بس سوق نكرتا جاري قدام بس سوق نسا خدي قاعد يكون حنت إيه بيمان قبيح فاسيلتي والجو حنا أغلب قاعد نكرتا خديجة كحرنتي وواحد كسب لي أنا كيوالو فاسريتي كم نعمل وقف نكون مشغول وواحد كلا بقى إنه قم نلش يساكم مشغول عيال كيس يساكم مشغول واحد كلا كم مشغول عفمان كم مشغول والجدار ده مرة جدار كان مرة يو أنا مالك كسب جد عاجد ده كده حردي والله أو بالله بعاء كجرا بعاء أنا نتشد اللايف ماني قلت دهنا حافظا دقينا هاي ركبة صبيح سوش خدتها أو بعاء كجرا مالك كسب أو بعاء كل ده والجدار كدريقة سودك وفيلك كحك وفيلك وشوا أي دتك بركي تاكس كبحيان غل تاكس كوي واحد كوب بحيان بلا قرنا ماشي مرتين من لما دو مي بيرجع وتشوا واحد سنة أورنا شوا جينا محوين دورشوا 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 يا حزب واحد سوا و وحكة دمبي وابخي وين ما دوك شوا جاي جوسان وطنك شوا جاي جوسان شوا جاي قوي وروحان وان كريا وحن ما كريو كلمة ده بلا جاب بينا فيك الصبح ده أتريد إيالكي وحن وما أقولي ما أنت كاسو قدو وحن وأقوش هاي يوحن ما أقوليد ما رح أقولي هنا دانت أدوك علي والله بالله بيه الدقال كان يميك كاسو عدو يكخين يروشك دون سي موا عيشة دا إيه واركسين دون سي موا سيدي عيشة دوك عدو واركسين peut-être en Afrique dad ba de déjà mi kama wun tala wun cunaba afrika iyo juuti dad ba ba iska qalo saddexdi waqti oo qofku qeygili wun cunay laba waqti ba la cunaba war waxa ma jirtaan horta commentary waxa war horta kelmad la yiraahdo ciisi waxa ma jirtaan ciisi waxa ma waamisaniba kelmadan ciisi waxa ni horta iga reeb aniga ciisi oo iyo parti politique waxa horta iga aniga ma waamisaniba waxna qabil ma waamisaniba ليه بقى كده اللي قبيل سكرت عليه دي سكروا الجارة سكروا تركيا سكروا قبطة قبيل كيف على وش خسنا محونا ضوا بزنس قبيل كم حونا ضي أوكي الله يرحمه عيسى هذا جي عيسى عندنا إنه كم ترك عيسى الله يرحمه مودن ترى قاسي دم مودن هذا كان عيسى ما نكسر العايو ما نكسر لو قط مايو وقت جاب مودن فكوا نسي با marka taa waa sujeey kale waxa maalin kale kala doona ciisi qabliida maalin kale kala doona si waxa umka wala ka hadlayaan intaan siigelin saddex shay aan ka hadlay shuaag rejuti appartient vous anu marka kan kibesi joogi kibesi ka shaqeynay demilonski ana ka demissionné je fais le choix de démissionner en plein grève en cadre de kibesi
أنا هاخو كقادن أو هاخ كقادن أو حبك كقادن يعني أنا دا داعية دلك يجا مش خانية إديكاسون هتجي جي في عن شوا سي وحن موري دلك يجون يدل دي سور لي غي دول يالو وحير لي هاي وكلا دمبيسي لي هاي دول دا موري إنا مش شغتي يدل إنا محمد شغتي حافظ وقف سكلي هاي قف مركو واقل كسكلي هاي سو دونو كيلا ما أنت دونو دي باب كون كحرة ما أنت دونو سكفر بس واقل كيجي مركو دونو تري جوان شدي مركو دونو بختين دي بس كوا شموا الكريج جوتو هيك شغين حافظ هيك شغين دم أنت تقول جدي ميسونا كيم بسكي on plan غير أنا كقادن حق يا كوك ومشارك هذا نيا يسود عيسى شك ما يسود عيسى صدق بقولي الشهاش صدق بقولي اللبيه الشهاش مش عيسى هم كيف حن بروبار هلا يدي لسه مي je vais pas compter chaque mois il se fait des ça des paroles il se dit des choses comme on a regardé Kim Beski soit on veut marquer des soit on veut y on a mis un endroit qui est bon pour aller à Moudi mon avis en tant que zéro là ça a rien à voir avec ce que tu vas en gros quoi qu'il soit rayé ou il soit gravé ou affaibli alors rapidement tu y vas ça ما أنتوا يقاس على الرحم يقاس ما أنتوا قول إنتي إلى أن حريصة جم حدوها على الرحم خدر حدو لا الكذب وهاي سكرة أنا وكسي مغن كيمبسكي أم وايدمي هير محاك ودعه وقتك تدو إس إيه هوتلك وقتك تيجي محاك اللي دولدي ودنا كي دت وحنوجو برتاي أيان لقي بتمية دت شعب كريجبتي دت كي دنيار تلقي بتمية ماشان دريق عن مري بس كي محان كجاري كيمبسكي بيفري مناجر من كجاري أبخي مكان قصة عن ديمي الكانسكي سنور بنها مي شو بان قاتي إن دل كيجا عن لوب ده عن قانته ده دتك ولا لي قريت جوت عن دمته يدي عن سكر ده حجم دمته دل كيان قشريري ولا دتك ولا لي قريت جوت اللوب ده قانته ده وحن موري يني مش وجهك سنتي الكويس سوى حاجة الصباح وح أنا جي وح عن كلام إذا الصباح إيماش كلام إذا الصباح عن كخرس واللي ما أنت وح قلبي جاي قد دلولي وح وين واللي وح اللي هو بكره دل تركي ما أنت وح وقت جاي جوجي ماشى إريك فب جوجي هاد صدق قرب يسوي تلفون يجي المادي بخون ديسيزون يوري سيتوبي هنكر ديسيزون ما قاتي ما صانيه Je veux partir, tranquille. Dans quel endroit je connais. Le pays de la dernière fois dans notre délire augmente. Marqué derrière le sourire d'un, un cœur qui est hagan. Brisant les balles qui me hait de basket. Jilani, Jilani des ok ou Djibouien. La dernière des cartes trois, on est dans bail cartes trois ou galam ou la laie cartes trois galam. Famille qui a vécu avec Haski et cartes trois, il y a bien des couilles ou la galam, les cartes trois. مي واحد حركة سان دنيارتي دلك الجبوتي إن عمروش غاني سي محل جو حنا أبوز فاجنير محد كوه حيا أبوز وكوه حيا فاجنير تيم كيس قفكي أو أوف فرعون دلك الجبوتي أو أمس سن إنه دلك هيجا جو حقبته ده بدأ قرر اللي قلناه أبي ولا وصي ملاس جريجريت بقى جيفان شوا بيجي عن إسبريانس معناته إن كتير كيم بسكي مريجريتين بيجي يدي الإسبريانس وحي دولود كده جت تبع صاركي يدي باتر ماشي يتعلق نصاركي دتكو حي كعب عليه مصاركي محي قد عشان مير نما صاركي مشارلان با صاركي كورلان با صاركي حرز با صاركي وحاجي حوق لقى جاهز يان صاركي مشارك يجي لما ما تترزورك يا لوحي وح وحنكون بقف إيه سوق المشارك يجي ونكرو جامع السوق مشاردو نقصي ما أي ولي حق يجي سيا ولا يجي ذاك لو ما سين السوق محاكر مشارك عن شوش خايسة بس يود ما يسون سيا حالي قري مسوي كذا قاعد مش ترزورك مين كرس دري ترك استعمل تجاه كيرا ور مشارك يا بس يا شقيستون حق ما الله هي وح حق يسكب ذاك مشارك عن شقيستي يا اللي قري نيت كذا قاعد ورا ثانو مصارك مركب حان كلا يسوع عمر قل لي فريمون حركي انا حيكو صدعي
dad badan oo ilmiga kusoo dhacday ma arkay ilmaha maanta ku dhacay ilmaha maanta ku dhacaya ilmaha maanta aan joogno demil vandoogan joogno maanta dhalinyarta ku dhacaysa maxaa dadka xumaanta lagu gelinayaa maxaa dadka wadanka loo naxsinayaa dadka reer jood ku dhashay intaan isku eegayna annaku indho qabiil iyo indho qoloqolo waxaabay muxuu kusoo qoray xagandaaqan si taabeen ikuto le conseil de jama tira devine en ascenseur jamaa maanta anigu iga siilitaa kuma diginay maanta waanu saamaxaya anina darkibin dembi google ilaahay qafur raxiimka dadku raali geliya aniguna wuxuu aniga iga galay dulub dununku iga galay de qof kastaba ilaahay isheedi baa ku dhacday okay haddana waan saamaxayaa de qof bilaadina dulun lagama galo nafsigu soo booda anigoo dir biroogiisa jooga jaamac biroogiisaan jooga jaamac lay convoke aan maqlay sekretaradu waa naag samaron meesha ka saara ka bedila naga bedila waan yaabe aan ku xayaabo walay convoke walay yare biroga maxaan sugayay markaasi sekretar jeneral waxaa markaas sugay ahaa harun bahay harun bahay yare birogan samar wasiirka sugbay wasiirka doonay inanta jaamac u shaqaynaysay mi inanta samaro mahayn inanta jaamac u shaqaynay sekretarada qabiilkii ma garanayo wasiirka ruu shaqaynaysay waatawaatii sontiga ma inanta u shaqaynaysay jaamac sekretaradu ahayd ugu yimida meesha isaga wasiira muddee sidinaynba